assalaamu calaykum walaal, waxaan ahay xaaslan waxaana ku riyooday anoo guursanaya xaaskayga waxaana dhigtay aroos wacan. Marka maxay noqon kartaa maadaama aan xaaskayga xalaasha aan riyada ku guursaday? Mahadsanid. Jawaab degdeg ah. Jawaabta: riyadan waa riyo aad u wanaagsan, waxay wadataa bishaaro oo ah in adiga iyo xaaskaaga aad heli doontaan nolol aad u wanaagsan oo farxad ka buuxdo. Ninka markuu arko xaaskiisa soo mar labaad guursanaya oo aroos u dhigaya, waxaa lagu fisiraa inay noloshaada sii fiicnaan doonto, wax khilaaf haduu ka dhex jiray, inuu dhammaan doono, mustaqbal fiican inay helayaan. Sidoo kale aad bay u yar tahay riyada guur qofka inuu arkaa soo guursanaya xaaskiisa inta badan lama arko. Waxaa idiin soo gudbiya daruur.com iyo Dera News. Mahadsanidiin.